sida caddaysay wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalk etoobiya in 22-ka bisha sagaalaad sanad dugsiyeedka 2010-ka waa tiristeeqeedka dalka etoobiya uu ka bilaabmi doono guud ahaan badalka imtixaanka heer qaran gaar ahaan fasalka 10aad ayaa bilaabmay sida uu qorshe u ahaa waxaana 8:00 subaxnimo guud ahaan dalka ka bilaabmay imtixaanka heer qaran gaar ahaan fasalka 10aad haddaba deegaanka soomaalida etoobiya waxa uu ka mid yahay deegaanada sida xawliga uu soo koraya gaar ahaan dhinaca waxbarashada ayaa waxaa si rasmi ah sanad dugsiyeedka 2010-ka tiristaaqadka dalka etoobiya u fadhiistay imtixaanka heer qaran gaar ahaan fasalka 10aad arday dhan 19,452 oo ku kala yaala 165 dugsi sare oona ku kala yaala maamul magaalooyinka iyo 93 degmo ee deegaanka koomiyahay waxaana kormeer ballaaran ku sameeyey dugsiyada sare ee maamulka magaalada jigjiga wafdi ka socda xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ugu horeeyo wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo wasiirka ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya tii oo la dhowrayo nidaamka iyo shuruucda imtixaanka waxaa si waafaqsan shuruucda lagu horfuray maadadii ugu horreysay ee markaasi ardaydu fadhiisanayeen imtixaankii oo ay goobjo ugu ahaayeen xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo kormeero iyo mas-uuliyiinta imtixaanaadka waxaanu kormeerka iyo geddi socodka wax ka weydiinay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 9-aad 2010-ka sida tirsan taariikheedka etoobiya waxaa guud ahaan etoobiya iyo deegaankeennaba ka bilowday imtixaankii heer qaran ee 10aadka. Marka kormeerka iyagu wuxuu ku saabsan yahay inaan indhaindhayno habsami socodka imtixaanka. Waxaa ka qayb qaadanaya arday ay tiradoodu dhan tahay 19,452 ardayda qaadanaysa imtixaanka 10aadka. Waxaana ka qayb galaya 527 ilaaliyayaal ah iyo 124 kormeerayaal ah. Runtii sanadkii dhaweyd xoog fara badan baa gelinay. Markii la barbar dhigo tayada ardayda deegaanada kale waxay ahayd deegaanada ugu sarreysa ardayda dhinaca tayada. Gaar ahaan waxaan soo qaadan karaa 71% in ka badan ayaa ku baastay imtixaanka. Ilaa 7,000 in ka badan oo arday ah ayaa guud ahaan ku baastay sanadkii la soo dhaafay. Walow deegaanada kale hoos u dhaceen wuxuu ahaa deegaanka kaliya ee kor kacay. Taasina waxay ahayd dadaalladii faraha badnaa ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka soomaalida etoobiya iyo xukuumaduba ay la garab taagnayd ardayda. Ardayda kasoo jeeda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa sanadadii ugu dambeeyey si xawli ah u soo kordhayay tay ahaan iyo tir ahaanba. Waxaa sanad dugsiyeedka la soo dhaafay 2009-kii tiristaaqeed dalka etoobiya ay ardayda deegaanka ku guuleysteen 77% ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka heer qaran ee fasalka 12-aad islamarkaana u gudubtay jaamacadaha dalka. 25-kii arday ee dalka etoobiya ugu sarreeyey ayaa waxay ahaayeen 6 ka mid ah arday kasoo jeeda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, caasimadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya, magaalada Jigjiga.